isbaxaysiga Saudiga iyo Imaaraadka ee Yemen kula dagaalamay fallaagada Houthi-yinta ayaa duqayn ka fuliyay caasimadda Sanaa wax yar ka dib qaraaxyada ruuxay garoonka diyaaradaha magaalada kaas oo ay ku nafwaayeen ugu yaraan 26 ruux sida uu wariyay telefishinka Al-Masra ee TV-ga Houthi-yintu maamulaan duqaynta ayaa habeenimada Arbacada ku dhacday goob fariisimo ah Houthi-yinta ma jir wax qasarna fayda la hadda la soo sheegay walow laga cabsi qabay waxyeelada ay tahay mid ballaaran telefishinka Al-Jazeera ee fadhigiisu yahay waddanka Qatar ayaa wariyay duqeymaha ay gaarayeen 8 balse ma bixin tafaasiil inta ka badan Antonio Guterres oo amad xayuunka ayaa cambaareeyay weerarka fooshuxun ee lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Aden kaasoo yimid daqiiqad kadib markii ay soo cagadhigtay diyaaradaha 8 xubno ka tirsan golaha wasiirada cusub ee lagu soo dhisay heshiiska Saudi-ga garwadeenka ka ahaa ee lagu yeegleelay dowlad wadaag saacad kadib weerarka qarax labaad ayaa laga maqlay gaarka madaxtooyada Aden ee Mashaq halkaasoo xubno golaha wasiirada kamid ah ra'iisul wasaaraha Yemen Abdul Malik iyo sidoo kale safiirka Saudi-ga ee Yemen Maxamed Saciid Al-Jaber loo qaaday sababo amni dartood laba xubnooda ka tirsan shaqaalaha qaybta caasi ee caalamiga ayaa sidoo kale lagu dilay weerarka midna walaalaha yahay dib bayaan ay soo saartay ICRC ra'iisul wasaaraha Abdul Malik ayaa waxa uu sheegay in dhammaan xubnaha golaha wasiirada ay wanaagsan yihiin waxaana ku sifeeyay weerarka inuu ahaa mid khiyaano iyo sidoo kale fulinimo